Balbalad Shi Media. Halka waxaan ka tirnayaa saxda gabay ee la magacaabay ducada dadaran ee marka ducada dadaran dagaysi wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم halka waxaan ka tirnayaa tixda gabay ee la magacaabay ducada dadaran ee iyada magacaabay maxamed shaanuur marka ducada dadaran ee dhageysi wanaagsan dalka iyagu xor weeyaan dad iyo waan la arkay doog iyo caleenta ku yaal dhixida iyo maare dar iskiyo walaalu dabkay kala siraataan dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dunyaduna way wada cuntaa dooga soo baxay dayixiyaad ee daawo wadan labadeed dayixiyaad ee daawo wadan labadeed daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha dayixiyaad ee daawo wadan labadeed daayinka ilaashada iyo ciidan daacadaha dadka iyagu midnimada ay barteen kuna dadaalin halka doqontu qoraasatay diirad saaraane ma naqaano doon doonashada mana danayno waana lagu daydaa dadkuna lagu majeertaa waana lagu daydaa dadkuna lagu majeertaa dowladadu weyn baan noo laga dambeeyaa dimuqraadiga sheegaysan doori midabkiye dalka murugsan Soomaaliya dayday laga yibshay haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee haysku kaaya duubina ma nihin reer wada degee diinta laga dhaxaysiiyo waliba diirka iyo dhaqane laba dowladood baan nahay oo Italian dantooda iyo wanaagooda waa ugu ducaynaay iyagu maxay u diidan dayaxayna aanu dhaafna dad baa shuqashuqayn wada runtii way diloobeen digniin baan u dirayaa wadirkii caamada ahaaye maroodigu dushii maarko oo maba danayo maroodigu dushii maarko oo maba danayo mid kale uu sii daba socdo ay ku daahan darana nasiibkiisu waxa ka sii doqansan nin danayo tiisa ku dara danaha aadmiga nin danayo tiisa ku dara danaha aadmiga ninka nagu dulmeeraayo u taada dib u eego digniintii hadaan faaladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku daraya digniintii hadaan faaladii taa iskaga daayo wadardaaran iyo duco wixii aan ku daraya dowladdeediye waxaan rabaa inaan duceeyaa shicibkuna waxaan doonayaa inaan dardaarmo waxa dowlad ridi kala dhisana waa dadweynaha dadaal bay ku timi waad ogtiin diiftii loo maray dad dhan baa u maqan oo u go'ay doonistii calanka darna maanta waa naafo u dagay lixaadkoodii dunyadoodii qaar baa u huray doonista xorriyadda dumar baa xataa soo halgamay oo dilay gumaystiye taariikhdu ma daahno oo waa duruus qoran dugsiyadana waa lagu dhigaa doorka maanta ahe andar yeelo Soomaaliland waa dalkeeniye dowladdana waxaa laga rabaa inay dadaashaay turkistaan ka sii xoojistaa darajaday gaadhay ducadiina waan raacinay horumarkoo doora isku duubnida iyo wanaaga ku wada duulo Balbalad Shi Media.